بسم الله الرحمن الرحيم باغ نبادات مانتا يتاريخ دو كوبيغانتا يساقالك بيشة ديسمبر سنة كاللابوكم ساقالي طبان وحا دولد فدرالك سوماليا اي اهد اغول احسنتهاي اغان حونتهاي ديررتا مانتا مركلة كسو عصبوناتي ديغان ندا توفيق افر واقع او كاترسن قبل كمدو وحانا دولد سوماليا اي اهد اغول احسنتهاي حالد دا ku sugan yihiin dadka maatida ah ee ka barakacay colaadaas iyo dirirta maalmihii la soo dhaafay ka soconayay deegaanadaas ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug xukuumadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaas inay si degdeg ah u joojiyaan kala dhowrsadaan wax walba oo cawaaqib xumo ah ama dhibaato ku keeni kara bulshada ku nool deegaanadaas waxa socda qabanqaabada iyo isu diyaarinta ciidamada dawladda Soomaaliya isku dhafka ah ay ugu talagashay in halkaas loo diro isla markaana ay kala dhaxgalaan dadka beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaas waxana dawladda Soomaaliya ay marnaba aqbali karin in ay sii socoto colaadda halkaas ka dhacaysa waxana dawladdu ay maxkamad soo taagi doontaa dhammaan cid walba oo labada dhinac ee ku lug yeelato hurinta colaadaas iyo in ay ka dagaadeegto awaamiirta iyo baaqyada ka soo baxaya dawladda ee la xiriirta joojinta colaadaas waxaa la socotaan in dalka Soomaaliya gaar ahaan gobollada Soomaaliya inta badan ay ka dhacayeen fatahaado iyo musiibooyin rabbaani ah kuwaas oo dawladda Soomaaliya iyo shacabkuba ay la tacaalayeen sidii wax looga qaban lahaa iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa haddana waxaa nasiib darro ah maanta in meel 220 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo oo xaaladdu aad u adag tahay in dagaal dad walaalaha uu ku dhex maro waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in aysan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baanay aqbali karin hurinta colaadaha iyo daadinta dhiigga dadka walaalaha ah ugu dambeyntii dawladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan culimada ganacsatada waxgaradka iyo dhalinyaraduba inay ku baxaan ayna ka qayb qaataan gurmadka iyo joojinta colaadaas dadka walaalaha ku dhex maraya deegaanadaas ka tirsan gobolka Mudug waxaana rajaynaynaa in Ilaahay uu nabad iyo xasilooni kala dhex dhigo dhinacyada halkaas ku dagaalamaya wabillaahi towfiiq